siyaasi cabdirashiid macalin oo ka mid ah xisbiga mucaaridka ah ee wadani ayaa waxa uu ka jawaabay hadallo ka soo yeeray afhayeenka xisbiga muxaafidka ah ee kulmiye. Siyaasi cabdirashiid macalin oo maanta warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa waxa hadalladiisii ka mid ahaa: halkan waxaan doonayaa inaan dhowr eray ka idhaahdo shir jaraa'id uu qabsay Cabdicaqleer. habeenkii xal ahayd 8 fiidnimo waxaa Hargeysa ku shiray aqoonyahanka Beesha Maxamed Siisaxaab iyo guddida fulinta. markii ay arkeen inay beeshu ku hungooday dhammaan ahaanba saami qaybsigii ay ku lahaayeen dowladda, markay arkay inay dhallinyaradii beeshu ay dhammaan ahaantoodba iyaga oo jaamacadaha ka baxay badna tahriib ku dhinteen badna ay tii wadaan, markii ay arkeen deegaamada beeshu degan tahay inay dhammaan ahaanba ay asaasigii nolosha ay hadday tahay caafimaad, hadday tahay iskuullo, iyo hadday tahay nolosha dhinaca adka egtaba aanay dhammaan ahaanba deegaamada beeshu lahayn, waxay hore go-aan u gaareen. horta beeshu waa tii asaastay xisbiga Wadani. waxaan malaynayaa ninka shirka jaraa'id qabtay inuu qurbajoog nin ah inuu yahay, aan wax badan war ka hayn. waxaan filayaa masiirka beeshu maaha wax lagu kaambeyn garayn karo oo la kursi doonaya oo ku kaambeyn garayn kara maaha. waxaan leeyahay masiirka beeshana kama hadli karo shaqsi isagu dana gaara leh, laakiin beeshu waxay hore u gaadhay dhammaan ahaanba markay ka weyday xisbiga kulmiye xuquuqii asaasiga ay ku lahayd. waxay gaadhay inay dhammaan ahaanba siday dhan yihiin inay codkooda siiyaan xisbiga Wadani. waxaan hilmaamo aan halkan ka hambalyeynayaa musharaxa xisbiga Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi go-aankii geesinimada lahaa ee uu qaatay ee uu kala saaray musharaxiyo guddoomiyihii. waa waxaan ka dhicin jirin qaaradana ku noolee Afrika oo waxaan hore loo arag. waa tamuujinaysaa in xisbigani leeyahay future wanaagsan, dhallinyaradana la siinayo inay hankooda ka muujin karaan xisbiga dhexdiisa. waxaan hambalyeynayaa isagana guddoomiyaha loo doortay xisbiga Xirsi Cali Xaaji Xasan oo ilaahay inuu xilkana ku astiro filayana nin ka soo bixi kara inuu yahay xilka. haddaba waxaan leeyahay aan ku soo gabagabeynayaa arrinkayga, waxaan arkayay baryahanba inan la yidhi waa xisbiga kulmiye afhayeenkiisa, inankaas oo hadallo badan oo dalqaafa iyo wuxuu ku hadlay min aan garanayn carabtu waxay tiraahdaa fain lam tastaxi fafcal maa shit kama tudiini tudaan. soomaalidu waxay tiraahdaa ilaa nimaan xushoonayn dagaal xeel kama hayso. anigu afhayeenka waxaan u doortay afhayeen xisbi kuma wanaagsane afhayeenka tiktoka. marka maanta laga bilaabo waa afhayeenka tiktoka shaqadiisuna halkaasay ka socotaa, halkaa u diyaar garoobo. waxaan dhammaan ahaanteed baleeyahay ummadda doonaysa mustaqbalka iyo ummadda doonaysa horumarka waynu aragnaa, oo dadkii halkii ugu dambaysay marayaan rolihii lagu qaalgaray daafi dhacaysa wayna arkinay. waxaan leeyahay waddanka ciddii daba qabatay inaydu xisbiga Wadani, waana musharaxa maanta aynu dooranayno. waxaan u aqaanaa madaxweynaha dhaartu harsan tahay, waxaan dadyooga leeyahay iyo dhallinyaradaba leeyahay mustaqbalkiinu halkaasi ku jiraa, xisbiga Wadani maanu ku jiraa. ilaahayna waxaan ku rajaynaynaa in doorashadaasi inuu dhacdo si wanaagsan. xisbiga kulmiyana waxaan leeyahay ha ka warwareegina doorashada diyaar garooba. wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. cumar abu cali, bulsha TV, Hargeysa. hadal
oo hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasto oo aad dirtaana oo ku bilaash hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8.8 afargeys ama xidig 2.2 afargeys isticmaal shabakada ugu ballaaran geeyiga Soomaaliya. سيدان كماد أقلاتين كالين تشدالك اي اد محميل كوتهاي هكا أقلان شركة دهكال اي اذي قذبهية وسوريك سومتيل.